aqoon-isweydaarsigani oo ah mid diiradda lagu saarayay hagaajinta iyo dib-u-habaynta dakhliga soo gala maamulka gobolka Banaadir, isla markaana ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waxaana aqoon-isweydaarsigani ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yiriiso, iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiye ku xigeenka dhanka maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, Xuseen Maxamed Nuur, oo aqoon-isweydaarsigaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayo aqoon-isweydaarsigan, isla markaana waxa uu tilmaamay in waxyaabo badan laga faa'iidi doono. Shaqaalaha uu maanta dhan jaans u helo inuu lacag kaasha u gacanta ku hayo. Waxaan rabnaa insha Allahu inaan isbedelkan aan ku bilowno qaybta maamulka ee maaliyadda, in iyagana aan gaarsiino qaybaha kale ee gobolku ka kooban yahay, si ay noogu horumarto shaqada aan hayno. Haddii aanan kordhin ama aanan horumarin dakhligana soo gala, way adkaan doontaa inaan horumarino gobolkan. Waxaan rabnaa inaysan dhicinin isbabaryac oo qof agaasimaha intuu soo ordo uu gudoomiyaha gobolka uu taas ugu tago. Waxay abuuray taas in nidaamku burburo. Waxaan rabnaa nidaam cad oo isku xiran oo kala dambeeya oo sharci ah in la helo haddii la. ugu dambeyntii waxaa aqoon-isweydaarsigaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yiriiso. Waxa uu sheegay in wixii xilligan ka dambeeya lala xisaabtami doono agaasimayaasha waaxyaha kala duwan si loola socdo dakhliga soo gala gobolka Banaadir. In maamulka iyo maaraynta maaliyadda aan runtii saarno ahmiyad gaara, waxaan u mahadcelinayaa gudoomiye ku-xigeenka Xuseen oo runtii juhdi badan geliyey, shaqo badanna qabtay. Annaga waxaan rabnaa public finance management inay noo noqoto waxyaalaha la rabo dowladda hoose inay uga horreyso dhammaan dowladaha hoose ee dalka ama ay kula tartami karto ee caasimadaha caalamka. Taasna cidda hirgelin karta waa idinka. Sababta agaasime qofka loogu bixiyay waxay tahay inuu inta xafiiskiisa fariisto uu istaraatiijiyad dejiyo, qorshe la yimaado, qorshihiina la dhaqangeliyo. Haddaan intaas la sameynin oo iska orod iyo hebel maaragtay lacag ma la soo aruuriyo keliya ee naga noqoto, taas waxa waaye dukaan caadiya noqonaysaa. Ma rabno annaga, waxaan rabnaa qof walba mas-uuliyad gaar inuu iska saaro, sababta arrimaha dakhliyada kala duwan ama dakhliga guud ahmiyad loo siiyo agaasimiyaal loo magacaabo waxay tahay in shakhsiyaadkaas lagu dhiirigeliyo hawshana ay u istaagaan, hawl ay leeyihiin ay ka dhigtaan, lagulana xisaabtamo in dakhligaas uu kordho. Qof walbana waxaa jiri doona bil walba isla xisaabtan, qof walba qofkii mas-uulka ka sarreeya la fariisan doono, isla markaana lagu qiimeyn doono qofkaas maxaa u qabsoomay, qorshihii loogu talagalay ma fuliyey, dakhligii ma kordhay, sababtaasi maxay tahay. Caqabadaha iyo dhammaan markii la dhageysto, annagana waxaa nagu ballana inaan wixii caqabadaha idinka leexino si ay hawshiina u fududaato, inaan idin garab istaagno. Idinkana waxaa idinka rabnaa sidoo kale in isla xisaabtan dhaba u yimaado. Waa markii ugu horreysay magaalada Muqdisho uu ka furo gudoomiyaha gobolka Banaadir aqoon-isweydaarsi diiradda lagu saarayo hagaajinta iyo dib-u-habaynta dakhliga soo gala maamulka gobolka Banaadir, waxayna tani tusaale wanaagsan ay u noqonaysaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Waabri, Sam News, Muqdisho.